waxaa maanta farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaan degmadii aadan yabaal ka dahfurayno imtixaankii lagu qaadanayay kaadiriinta saraakiisha caafimaadka ee ka shaqeynaya mashruuca weyn damal caafimaad ay fulinayso wasaaradda caafimaadka labadeeda heer oo ay maalgelinayo baanka adduunka ama World Bank. waxaan aad ku faraxsannahay degmada aadan yabaal, waan ognahay meesha ay ka joogto social service-ka amba adeeg bulsho inaan maanta mashruuc intaas la'eg baaxaddiisa aan ka fulinayno oo imtixaan loo gelayo district hospital-kii ama isbitaalkii degmada, iyo sidoo kale ku dhowaad ilaa iyo 10 iyo dhowr tuulo kuwaas oo la geyn doono saraakiil caafimaad oo ka shaqeynaya xirmooyinka adeegyada caafimaadka aasaasiga ah, kaasoo lagu beesgareynayo in la helo access to care amba in la helo caafimaad in la helo. Ujeedka mashruucu wuxuu yahay inuu gaaro meel kasta oo qof Soomaaliyeed uu joogo, uguna tago qof kastaahi tuulada iyo sidoo kale baadiyaha uu joogo. waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka guud ee degmada aadan yabaal, annagoo aan kala qaadin guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shacabka reer aadan yabaal oo mashruuca u noqday garbo aadna u soo dhoweeyey maalmihii aan joognay meeshaan. shaqadeenni inay nagu qabsanto sida ugu quruxda badan nagala qayb qaatay, wax badan oo shaqada fududeynayna inoo sameeyey. waxaan rabnaa inaan ka codsanno maamulka degmada heerarkiisa kala duwan wada shaqaynta maanta bilaabatay inay noo wadaan inoo joogteeyaan mashruuca inta uu socdo. mashruuc waa mashruuc u baahan stakeholders aad u fara badan oo ay lagama maarmaan tahay in la difaaco, dhowr badan laga ilaaliyo. waa mashruuc cusub, mashruucii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay fulinayso oo xajmigiisa ama volume-kiisa intaas la egyahay waaye. waxaan rabnaa insha allahu tacaala maamulku inuu aada ugu dadaalo in serviskan dadku uu gaaro, dadku inay ka faa'iidaystaan. haddii aan u soo laabto arrinta imtixaanka, imtixaanku wuxuu ka qabsoomay degmadii Johar, wuxuu ka qabsoomay Balcad, wuxuu ka qabsoomay Ragaceele, wuxuu ka qabsoomay Cadale, maantana waxaan joognaa aadan yabaal, wuxuu kaloo maanta ka qabsoomayaa sidoo kale degmada Warshiq. imtixaanka kulli deegaanadan soo xusnay waxaa loo galay qaab daahfuran oo dhammaan dadku ay ku tartamayaan busiishinada ay rabaan, iyadoo aan loo fiirinaynin meesha ay ka socdaan iyo cidda ay yihiin. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala caafimaadku inuu noqdo qad cagaaran oo lama taabtaana, oo aan quality-giisa wax gorgortana laga gelin, cidda aan ku aaminayna nafteena, tan waalidkeena iyo tan walaalaheennuna uu noqdo qof u tababaran xirfado caafimaad ah, awood u leh dadka maanta jooga inuu adeego, birine inuu soo saaro saameyn la taaban karo oo maanta waxa aan haysan wax ka badan lagu helo. qalad yar oo dhaca amba qof aan competency lahayn amba aan quality lahayn oo la qaata, negligence uga dhaca amba aqoon darro uga dhacana wuxuu keeni karaa waxa aan haysana maanta inaan ku weyno. si marka mashruucaan oo bilow ah, bilow cusub ku ah dhammaan fulintiisa dowladda Soomaaliya uu u hirgalo mashaariicda kale oo dhanna saan kan ula wareegno oo kan aan ula wareegno, waxaan ku qasbanahay inaan quality-giisa aad u ilaalino. aad iyo aad u mahadsan tihiin. imtixaanka waxaa inoo furi doona gudoonka degmada, waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo gudoomiyaha degmada. maanta waxay inoo tahay maalin kale oo farxad leh in degmada gudaheeda intaan oo Soomaaliya ay imtixaan ku galaan ayagoo ka yimid meelo kala duwan una tartamayo boosishinno kala duwan. runtii waxay caddaynaysaa, taas caddayn u tahay horumarka la gaaray, degmadu gaartay. waxaan u mahadcelinaa sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee hay-adaha caafimaadka, damal caafimaad iyo tiim kaleeto sare iyo Light. waxaan ugu mahadcelinaa juhdiga badan ay ku bixiyeen in tartan noocaan oo kale degmada gudaheeda lagu qabto. runtii maanta waxaan u taagannahay inaan galno imtixaan, imtixaankaas oo loo qaadin doono si cadaalad ah, loona sixi doono si cadaalad ah, ayadoon loo fiirinayn cidna. waxaan rajaynayaa qof walba natiijada ka soo baxda imtixaankaas inay ku farxi doonto, kuna qanci doonto, maadaama imtixaanku imtixaan guud oo si Soomaalinimo loo qaada uu yahay. runtii degmadaanu waxay qabtay baahiyo fara badan. caafimaadku adeeg ugu horeeya oo adeegyada bulshada loo fuliyo, wax badan ayuuna ka tari doonaa. aadaan ugu faraxsannahay. waxay noo tahay horumar aan gaarnay. waxaan ugu mahadcelinayna marka tiimka oo nagala shaqeeya arrintan. maanta laga bilaabo marka imtixaanku waa noo furan yahay, waa noo furmi doona haddii la yiraahdo.
لكن waxaa raba in la ilaaliyo kalsoonida ee waxaan rabnaa sidoo kale to imtixaanku maadaama uu yahay imtixaan guud oo general ah qof walba waxay keensato ay heli doonto hadii Ilaahay raado ee cidna looma fiirin doono ee waxaan rabnaa marka natiijada qof walba inay ku qanci doonto runtii waxay cadeynaysaa in intaas oo qofood oo kala duwan imtixaan u gashay degmada degmada xaalkeera iyo horumarka ay gaartay iyo waxaaba ay ku tilaabsatay waan uga mahadcelinaynaa tiimka naga shaqeeyay hay'adda ilaa si gaar ah uga mahadcelinaynaa dadaalka ay ku bixisay arrinkan damal caafimaad runtii waa mashruuc cusub oo hadda ku soo biiray dalka waxaan rajaynaynaa inaan naqo doono dadkii ugu horeeyay ka faa'iideysto iyo deegaanada degmada hoos yimaadaan ay ka faa'iideysan doonaan wax badan ayuuna ka tari doonaa caafimaadka wax badan ayuu ku soo kordhi doonaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin imtixaankuna waa noo furan yahay